l joogjirsaddex gaaiwa ka han maxaabiist waa ka hayna meydka dhaawux waa muush abarkulanti wacan saxbiyaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka laascaanood ciidamada s a c oo soo bandhigay xasuuq ay u geysteen ciidankii muuse biixii somalilan oo dhankeeda guul ka sheegatay dagaalka laascaano ee ka socdaa iyo wararkii ugu dambeeyey maxaabiis somarilan ah oo lasoo bandhigay ayaan saxbiyal ku eegeynaa warkeennan qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhamaystiran ayna ku horeynee wararkii ugu dambeeyey dagaalka laascaanood iyo ciidamada s c oo soo bandhigay xasuuq ay u geysteen ciidanka muuse biixi xaaladda dagaal ee magaalada laascaano ayaa weli ah mid cakiran waxaana kasoo baxayay warar kala duwan dagaal halkaasi ee saacdo kooban ku dhex maray ciidanka jamaahiirta s c iyo sidoo kale kuwa soo duulay ee muuse biixi cabdi jabhadiisa s nm xog la helay waxay sheegaysaa in dadka deegaankaah dagaalkaasi ka gaareen guulo waaweyn iyagoo sheegay in gacanta ay ku dhigeen maxaabiist farabadan oo ka tirsan ciidanka s nm ee kusoo duulay dadka deegaanka ee xaqudirarka sidoo kale xogtu waxaay muujinaysaa in dagaalkii saa ka dhacay uu ahaa midaadu qaraar islamarkaana khasaaro culus lagu gaarsiiyey jabhadda esanam ee maamulka muuse biixiyo somalilan ayaa waxaay xobteedu sheegaysaa in jab xooggan u kasoo gaaray dagaalkaasi islamarkaana ay ku riqmeen colaadda lascano iyo dagaalka adag ay la galeen dadka deegaanka ilwareedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in daryaenka madaafiicda iyo hub culus oo somaliland kusoo doortay magaaladaasi laga dareemayo gudaha magaalada laascaano isbitaalka sida weyn loo qalabeeyey oo loogu magac daray daryeella hosbital ayaa waxaa la sheegay in madaafiic ay ku dhacday isla markaana ciidanka somaliland xasuuqaasi geesteen somalilan ayaana argudasho ay sameyneysa awgeed waxa ay madaafiic ku harqiyeen magaalada laascaano ee xarunta gobolka sool arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in dagaalka laascaano ka dhacay uu yahay mid culos isla markaana jabka gaariyo somalilan ay ku qiranayso xasuua iyo sidoo kale gumaadka dadka shacabka ah ay u geysanayeen marka la fiiriyo waxa ka dhacay gudaha magaalada laascaano sidoo kale xogta waxay sheegaysaa in ciidanka musebiixi cabdi ay la kurmeen dhibaatooyin waaweyn oo dhanka dagaalka taasina ay keentay in dagaalka uu joogsado kadib markii eciidanka muuse bixi buraha lagala saaray oo ay isku aruuriyeen saldhiga gooja cadde kaasoo ah halka ay ciidanka somalilan hadda ku sugan yihiin dhinaca kale somalilan ayaa guule ka sheegatay dagaalka laascaanood iyagoo sheegay in ay xasuuq u geysteen dadkii soo weeraray xukuumadda somalilan ayaa sheegtay in dagaalka laasacaano ka dhacay dulaadkeeda ay ku qabatay labaatan maxbuus laba baabuur iyo shan iyo toban qori oo kuwo culusah iyo hub fudud oo tiro badan wasiirka gaashaandhigga ee somalilan cabdiqani maxmuud caateeye oo warbaahinta hargeysa kula hadlay ayaa sheegay in dagaalka saaka ay ku gacanseereen oo ay qabsadeen ama ay ku gacanseereyeen o y qabsadeen maxabiis iyo hub fara badan sheegashada somalilan waxaa beeniyey mas-uuliyiinta s c oo iyagu dhankooda sheegay in haba yaraatay aysan jirin in dagaalkaas maxaabiist loo qabtay bal iskaba daaye isimada loo gacangeliyay sida ay sheegeen maxaabiis fara badan hub iyo da gaadiid dagaal oo laga furtay ciidanka ee saneme muuse biixi ee soo duulay arrintan ayaa mar kale muujinaysa in xaaladda furaha ay ka sii baxayso waxaynau muuqataa in xaaladda lascaano ay ka gashay mar kale jahwareer weyn oo ay adag tahay in xal laga gaaro dhinaca kale xukuumada somalilan <imitation> waxaay sheegtay in kaxukuumad ahaan aanu weli ku taagan nahay sidaa sheegan xabiduyintaan ku dhawaaqna islamarkaana ay rabaan inkhilaafka iyo colaada lagu dhammeeyo miiska wadahadalka xaalada laascaano ayaa degeni maalmihii lasoo dhaafay marka laga reebo iska horimaadyo ka kooban oo magaada laascaano ku dhexmarayay kooxo hubaysan iyo ganacsatada qaadka jimcihii shalay ahayd balse dagaal toosa oo dhaca maanta ayaa ugu horeysa muddo ka badan laba toddobaad oo waxabada aysan ka dhicin halkaasi dhankiisa hadalhayeenka ciidamada somalilan cabdilaahi cabdi xasan warbaahinta somalilan la hadlayay ayaa sheegay in shacabka somalilanna ku wargelinayaan in ciidankoodu guul dagaal ka gaareen ayna hayaan maxaabiisiyo hub bay ka qabsadeen waxa uu ugu yeeray huwanta ilaahay baa guushana siiyey cadowga nagu soo duulayna wuu jabay waan ka guulaysanaynaa sababtoo ah annaga gardarro ma wadno ayuu yidhi afhayeenka ciidanka somalilan shacabka ayuu ugu baaqay in ay garab istaagaan ciidanka waa sargaalkii afraad oo ilaa iyo maanta somalilan u hadlo saacado dagaalku uu da dhacay kadib kow waxaa hadlay taliyaha qayb taltanaad waxaa hadlay wasiirka gaashaandhiga waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha howlgelinta afartua waxay sheegeen in dagaalkaas guulo ay ka gaareen sidoo kale xogta waxaay sheegaysaa in ciidanka ee somalilan dagaalkaasi ay ku jabeen ee caddeynayso hadallada iska soo dabayeeraya ee kasoo baxaysa saraakiishii mas-uuliinta maamulkaasi burco waxaa la soo sheegayaa baawarkii shacabka lahaa oo ladaabula iyo taliska somalilan ee og si ay halkaas uga qaadaan dhaawacyada ciidanka somalilan kadib markii qeyla dhaanta uu dalbaday taliyaha keyrtaliyo toonaad ee somalilan faysal cabdi botan ayay hadda gurmad gaareen baaxadda khasaaraha ayay sawir cad ka bixinaysaa waxaa gaaray somalilan iyo jabka xoogan ee loo geystay tallaabadan ayaa muujinaysa isbedel kasoo socda dagaalka hadda ka socda dulaedka lascaanoood taas oo ay horay uga digeen ismada dhaqanka ah ee s c xaaladu mar kale waa isbeddelaysaa waxayna muuqataa in somaliland dagaalka laascaano ay ku jabayso islama ka hadna guldarrooyin waaweyn kala kulmayso shacabkii dadka deegaanka oo si weyn isaga dulqaadaya heeryada gumaysi ee ina biixi sidoo kale xoguhu waxaay sheegayaan in hadda uu jiro qasaare xoogan ka sokow haddana muuse biixi cabdi iyo jamhadiisa waxay mar kale qorsheynayaan weerar abaabulan oo ay ku qaadayaan magaalada laascaano hee xarunta gobolka sool sheegashada somalilan dhankeeda guusha waxay ka dhigan tahay inay ku dabooleyso khasaaraha gaaray maadaama suurgal ay tahay in kacdoon shacab uu ka corto deegaanada waaweyn sida burco buurama iyo hargeysa oo lagu dalbanaya in ciidanka somaaliland laga soo saaro magaalada laascaano iyo guud ahaan gobolka sool ugu dambayn maxabiis somalilan ayaa lasoo bandhigay taas oo caddayn uu ah khasaaraha gaaray biixi ciisimada dhaqanka ee s c ayaa la sheegay in guryahooda lagu geeyey maxabiista <muchabisa> so so lagu da so soo qabsaday dagaalka tani oo kuu muujinaysaa in jabka gaaray muuse biixi uu ballaaran yahay sidoo kale waxay hadda bilaabeen somalilan inay isku habarwacdaan oo dhallinyarada ay guwaabiyaan oo ay kacaan si loo helo dhiig cusub oo ku biira dagaalka laascano maadaama ciidanka s nm e hadda dalkaasi jooga ay ku guuldareysteen dagaalka somalilan qudheea dadka ku nool y karag duwan yihiin dagaalka xukuumaddu ay ku qaaday sool iyo qhasaaraha soo gaaray waxayna bulshada qaarkood dalbanayaan in ciidanka dib loosoo qaado inkastoo kornel biixi uu sadkeynayo haddana kama waaqsan doono jabka soo gaaraya maalin kasta in ay ku hasabto in ciidankiisa guud ahaan uu kala baxo gobolka saol iyo somarilan si xaalada loo xakameeyo wadahadalladii socdi ay bureen markana xaniyayay baashi gaaraysa iyo ninka awoodda badan taasoo kuu muujinaysa in durba muuse biixi lagala wareegaay ciidan iyo gaadiid fara badan iyo saldhigo muhiimaah oo ay ku sugnaayeen ciidamadiisa guud ahaan saaxib ayaal waanagiintaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda laascaano tan iyo kulan dambe waxidii kaga tegeenaa sidaasi nabadgelyo